in la rabo oo lagu heshiiyey in la cunaqabateeyo oo cunaha la qabto ay baktiyaan ummadda reer gebiley iyo ummadda reer saaxil. Horta gebiley iyo saaxil berbera ilaahay baa horta dakhligan dhigay lagu haysto golaha wakiilada gurmad qaran buu baahan yahay. Horta dhibaatadu waxay ka dhacday halka baarlamanka oo baarlamanka afartan jir baa la dooran jiray. Hurgufiye rafac waxaan leeyahay. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada gebiley ayaa si kulul uga hadlay xeerka 23 ee midaynta cashuuraha oo maalmihii ugu dambeeyey doodo iyo gorfayn ay ku sameynayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Bulshadan kala duwan ayaa sheegay in bartilmaameed laga dhigto gebiley iyo berbera inay caddayn u tahay in laga soo horjeedo horumarka ka taabagalay gobolka gebiley, isla markaana ay ka dagaalami doonaan cid kasta oo xuquuqda gebiley kusoo xadgudubta. Waa siday hadalka u dhigeene labada degme ee si maalintii dhaweydna aan la qarsanayn ee gobolka waxa weye saaxil iyo gobolka gebiley, dee weerar guud baa ku socda, dagaal guud baa ku socda oo lagula dagaalamayo in dhaqaalaha ay helaan lagu cunaqabateeyo si aawadeed in iskutashi la sameeya. Waa muhim aad iyo aad u ambaarayn oo wax u nahay in degmooyin gaar ah oo Soomaalilan ka tirsan in la rabo oo lagu heshiiyey in la cunaqabateeyo oo cunaha la qabto ay baktiyaan ummadda reer gebiley iyo ummadda reer saaxil. waxaan ugu baaqayaa xaqiiqda inay u diyaar garoobaan ood ay difaacdaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan leeyahay horta siyaasi horta dhibaatadu waxay ka dhacday halka baarlamanka oo baarlamanka afartan jir baa la dooran jiray. Hurgufiye rafac waxaan leeyahay. waxaan leeyahay hurgufiye rafac labadan gobol ha ku milmina waxba ka qaadimaysaani, labadan gobol ha ku milmina waxba ka qaadimaysaani, wax iska dhimayaana ma jiro gobolladan. Rag iyo dumarna heegan baanu nahay. labadaa gobol saaxil iyo gebiley waa hal gobol oo keliya, waa labada gobol way isku sidkan yihiin. Heegan baanu nahay ciddii soo fargelisa inaan anaguna fargelinno. Horta gebiley iyo saaxil berbera ilaahay baa horta dakhligan dhigay lagu haysto, dee badda berbera inta la raro meel kale loo rari kari maayo oo wax rabaaniyo ilaahay sameeyey. marka intaa laga yimaado xildhibaanada waxaan leenahay, dee xildhibaano qaran baa tihiin, qaran baa laydiin doortay. horta run ahaan xaqiiq marka loo hadlana golaha wakiilada gurmad qaran buu baahan yahay, gurmad qaran buu baahan yahay. golahii wakiiladu wuxuu noqday goob dee xasaasiyu noqday. 24 saacadood waa laysdagaalayaa, waa laysjiidjiidayaa. markaa waxaan leenahay bal kusoo noqdo oo dhaartii laydiin dhaartay nina una haylduufine dib ugu soo noqo gobolka gebileyna. de xaq badan baa ka maqnaayeen oo anagu tirsanaynay ee maanta inaad dib u soo eegtaan maanaan filayn, laakiin wixii xaq naga maqnaa ee aanu xaq u leenahay cidna ummadaba fadhiisanayno, cidna u baryimayno. xildhibaanadana waxaan u leenahay xayndaabka qarannimo kusoo noqda. anuu mid keliyaan odhanayaa baarlamanka, ha dhaafina xayndaabka sharci dejinta. sharci dejin baa tihiin, dabaajiir ma ihidin. sharci dejintu xayndaab bay leedahay, xayndaabkaa dhaafina. gobolka gebileyna hees baa waxay tidhaahdaa dadkaygu hadduu tashaday maxaa lagu diidan yahay, dee hadduu maayir iimaan qaba ilaahayna siiyey oo GBLG-ga qurxin iyo nidaam iyo sharaf uu ka keenay maxaa lagu diidan yahay? ma muxuu wax u dhisay baa run ahaantii marka laga hadlo maanta Soomaaliland sali keliya kuwada fadhidaa. laambareeriga maanta aan ka dhex hadlayno Soomaaliland kuma yaallo, wallaahi inuu ku oolin laamayada gobolka ka muuqda ee afarafartahaadiina Soomaali madaxtooyadaba ma horumarto. markaa haddii ilaahay maamul iimaan qabo oo wixii loo dhiibay si sharaf leh u qabanaya hadduu ilaahayna siiyey, dee ma kastanka kale baydhna ilaa ingiriiskii bu jiray, dee kadda berberaadna ilaa ingiriiskii ma jirtay. annaga waxna loo xidhay oo cigaal noo xidhay oo wixina bixi noo xidhay maaha, waa wax ilaa iyo 50-kii jiray. dee kadda berberaad sawtii suuqa Afrika ay ka adeegan jireen qarniyaday ahayd berigii Turkiga ingiriiska hortiibay, dee kada ahayd berberi kala baydhna anu waan dhashay iyadoo kastana. maayirka cidin la yidhaaho iyo maxamed amiin oo gebiley ah, labadaa maamul oo labadii maamul mataqaanaa labadii maayir ee kolkii hore mataqaanaa raggii ka soo haray ahaa ee loo gartay inay meesha sare u qaadeen, de targetku dagaalku xaggaa buu ka imanaya, xaggaasuu ka imanaya. kolka waxa weeye intaan ka dagaalami karna waa ka dagaalamin. ee ka socda maxay ahayd golaha baarlamanka laynagu taargargareeyey, isha laynagu hayo, dagaalka cad laynagu soo qaaday mid sahlan maaha, mid aayar un hadal lagu dhaafaya maaha, waa mid heegankeega u baahan. dhalinyarta iyo cuqaasha iyo dumarka iyo maxay ahaydey maamulka waa in laga midaysnaado, waa inaan gacmo midakaasi uga soo jeedna haddii ilaahay idhaahno ishana ku hayno. waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka sahan.
magaalada Gabeley. Ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.